maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dib gacanta dawladda hoose ee xamar ugu soo celiyay 1 Oktoobar ee degmada Waabari taasi oo si sharci darro ah warqada loogu sameeyay isla markaana shakhsiyaad ay ganacsi ku suubsadeen iyadoo maanta lagu soo celiyay gacanta maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in hantida qaranka uu leeyahay ay shakhsiyaad maamulaan isla markaana warqado been abuur ah u sameeyaan maanta ujeedaan waa maalin kale 1 Oktoobar ee degmada Waabari oo dan guud ahayd ayaa in muddo ah dad ganacsi xitaa ka sameysteen baqaaro iyo dukaaman isla markaana dokumenti ayaan u haysanaa ay ku doodeen oo runtii xal dhammaan warsame jooda waxaan uga mid ahaa dadkaas annaga waxaan uga go'an goob dan guud waxay noqonaysaa dan guud cid kastoo dokumenti u haysato cid kastoo isku dayda dana gaara inay ku fushatana mid la yeeli karo la aqbali karo ma aha maantana indhihiina markaati ka ah maamulka gobolka Banaadir waa maamulka shacabka waxaan uga go'an waxay tahay shacabka in loo adeego si shacabka loogu adeegana wixii shacabku danta guud ah waa dan guud marka sidaas daraadeed waxaan u digeynaa dadka weli ka dhaga adeegaya awaamiirta aan annaga fulinay isla markaana aan weli muxuu ahaa fulinin ama banaynin goobahaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana u banneeyaan mid la aqbali karana ma aha anaga waxaan rabnaa bulshada u adeegno bulshada meelihii loogu adeegayo oo danti guud ahayd 1 Oktoobar la yaqaanay dowladdii siyaad bare oo bulshada loogu adeegayo maanta inay goob ganacsi laga dhigto oo haddana lagu sii dhaga adeego markii leedaa ka baxana ay diidaan waa nasiib darro marka taasna digniin adag baan u jeedinaynaa dadka noocan oo kale ah waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada Waabari gudoomiye mahad nala jooga iyo maamulka oo dhan iyo shacabka oo runtii weligoodba ah dad u taagnaa muxuu ahaa dowlad jecel iyo nidaam jecel annagana waxaan rabna waxay tahay dowlad iyo nidaam ummaddan waxaa deeqday cadaalad cadaaladdaas inaan ugu adeegnayo annaga nagu ballana 1 Oktoobar ee degmada Waabari ayaa waxa ay ka mid ahayd waaxihii degmadaasi ee loogu adeegi jiray dadka degmada ku nool waxaana maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in ay dib u dayactir ku sameyn doonaan si markaasi shaqooyinkeedii dib loogu bilaabo isla markaana shacabka looga faa'iideeyo farxiin muraad dalsan TV Muqdisho